iyadoo dhowaan dalkaasi Soomaaliya ay sheegeen inay gebi ahaanba la wareegeen maamulkii hawada ee Soomaaliland iyo Soomaaliya. Xafiiska Nairobi shaqadii uu waday la socotay garab socotay xafiiska Muqdisho waa la soo afjaray, waa la xiray. Xafiiska Nairobi wax shaqo ah oo ka socda haba yaraatee ma jirto. Xafiiska Muqdisho ayaa hawada Soomaaliya laga maamulayaa ka bilaabata saacadda si fuul ah, iyadoo xafiis kale oo laga maamulaya aynan jirin. Ayaa arrintaasi waxaa si adag uga hadlay xogayaha duulista ee xisbiga mucaaridka ee wadani Nuruddiin Ibraahin oo Cabdi. Isagoo la hadlayay telefishinka Star ayuu arrintaasi ku tilmaamay mid qaranimada Soomaaliland dhaawac ku ah. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland oo ugu baaqay inuu soo celiyo wasaaraddii duulista iyo hawada Soomaaliland. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi, siri caad buu waan ugu sheegnay, kor baan ugu qaadnay in ay dhaqdhaqaaq weyn oo xagga hawada ku soo habsan Soomaaliya ay wado, doonaysana in qayb ka mid ah dhulkeenna iyo xuduudaheenna oo xagga hawada ah inay qaadato iyadoo ay maamusho, si in arrimahaasi cididhag shala qumaysiin oo wax lagama qaban, waxna lagama odhan. Maantay soo gaadhay in xafiiskii Nairobi la xidho oo xamar loo wareejiyo, taasina waa arrin in qadaf ku ah qaranimadeenna. Soomaaliduna waxay tiraahdaa waan weyn la gowraco indhihiisu in cirka maarkaan maantaba wataa in hawadeennii ay koonfur qaadatay. Run ahaantii arrintani waa arrin dhib weyn ku aqranimada Soomaaliland, waana arrin dhaawac weyn ina soo gaarsiin karta. Muhiimadda ugu weyn maanta halkan aan ka sheegayo waxa weeye TV-ga Starna aan fariintan ka faraya in shacabka reer Soomaaliland iyagu ay difaacdaan qaranimadooda oo wixii ku soo xadgudba ay ka hor yimaadaan beesha caalamka, hay-adda ECOWAS iyo qaramada midoobayna ay tusaan, ay u muujiyaan inay Soomaaliya iyo Soomaaliland wax la ilaahda kala jiraan, kala duwan yihiin, aana ahayn iskaga qasnaato. Arrintani waa arrin masayriya, waana ishiyo qaran weeye. Marka waa arrin u taala madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixo Cabdi inuu tallaabo cad ka qaado oo ku waajahan qadiyadan ay koonfur wado. Waxaa jirta qorshayaal fara badan oo in muddo ah isa soo daba taxnaa. Marka hore xafiis bay fureen qoladan ECOWAS oo Montreal Kanada ugu tageen, haddana xafiiskii Nairobi ayaa lasoo laablaabay oo xamar la keenay. Waxaa kaloo taa barbar socota in lacagtii cashuurta hayda diyaaradaha hawadeenna isticmaal laga qaadiyeyna la kordhiyey, waxaasoo dhan Soomaaliya iyada ku takrifalaysa. Waxaana ka dhigan tahay inaynu ka mid nahay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo waxay kuwa magacyada faraha badan leh sida aan sharci darrada ah lagu dhisay inay inaguna ka mid noqono. Marka waa inaynu taa iska difaacno oo aynu si weyn u istaagno oo taa aynu ku hadalno. Madaxweynaha waxaa nagu baaqayaa inuu soo celiyo wasaaradda duulista iyo hawada si ay siyaasad ahaan arrimahan uga shaqeyso. Waxaa kaloo madaxweynaha halkan fariin u marinaya maadaama uu yahay koronel ciidamada cirka ah inuu dhiso ciidamadii cirka si aynu u difaacno hawadeenna. Xisbiga wadani marar badan buu arrintan soo celceliyey, waxaa la moodaa in la dhayalsaday oo aan si adag waxba looga qaban. Halkan baanay soo gaadhay qolooyinkii halkan qaabilsanaa, hadday tahay xilligiisiina ayuu wasiiradii joogay iyo hadday tahay kuwa iminka joogabana, in badan waxay sheegeen inaan lala wareegin hawadii. Laakiin maanta waxa inoo wada muuqanaysaa inay xamar si xorriyad ah oo xora loogu tagrifalo. Waxay ugu yeedheen qolada xamar inay tani ula dhigan tahay madax banaanidii lixdankii ay ka heleen Talyaaniga, waxna waa maalin u eg maalintii xornimada. Markaas saasay ugu faraxsan yihiin, sidaasi ka mid weyn inaguna u difaacno qaranimadeenna oo inaanay waxna wax qalada yihiin aynu muujino. Shacabkana waxaa nagu baaqaya in qaranimada midoobayaha hay-addan ECOWAS laga hortago oo mudaharaad salmiya oo qaranimada Soomaaliland lagu difaacayo ay la yimaadaan oo arrintan ay ku caabiyaan. Aad baa mahadsantihi. Mudan, haddaan kugu daro su-aal kale, inta badan mas-uuliyiinta xukuumadda markaad ku eedaysan arrimaha hawada la xiriira, waxay xisb ahaan iyo mas-uuliyiintiina idinku eedeeyeen inaydan aqoon u lahayn arrinta, maxaad iska difaacaysaa? Walaal, laba kala duwan oo u baahan in la kala fahmo. Wax waa arrin siyaasadeed, waa ishiyo siyaasadeed oo kan muuqda, waxna waa wax aqoon iyo khibrad iyo experience u baahan oo waa arrimaha aviation-ka. Arrimaha aviation-ka dee ciddii aqoonta u lahayd ee khibradda u lahayd ee muddada ka shaqeysaba gacanteena ugu haya iyagaa loo daba fadhiisanaya. Si arrinkan aan ka hadlayna waa ishiyo siyaasiya weeye, waxa weeye waa ishiyo maamul weeye, waa management case weeye. Waxa weeye xuduudaha Soomaaliland waa saddex, waa bad, dhul, cir. Marka xuduudahan Soomaaliland ayaa maamulaya waa laysku haya, waa ishiyo siyaasiya. Marka tan ku eedeena waa taasi. Laakiin arrimahan aqoonta iyo khibradda u baahani
وأرميه أفيشن كعد أقوني خبرته لبعنا إنه هايسا أرميها سي وتكنيكال كو أنت بدنا نسوق عندنا أما أنك هاللي كرنا رنتي معها لكن إن أدا يقول دلولوين كيوف والحمد كم وقنا إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرجيسا